guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha ayaa la filayaa inuu maanta si rasmi ah u shaaciyo natiijada doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Doorashada oo ahayd mid isku sidkan ayaa lagu soo doortay xubnaha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Galmudug, iyadoo ay qayb ka ahayd hirgelinta hanaanka doorashooyinka ee dalka. Sida ay guddiga hore u sheegeen, natiijada maanta la shaacinayo ayaa lagu soo bandhigi doonaa xogta rasmiga ah ee codbixinta iyo xubnaha ku soo baxay doorashada kadib markii la soo gabagabeeyay tirinta hubinta iyo xaqiijinta codadka. Doorashadan ayaa si weyn isha loogu waayay maadaama ay ka mid tahay tallaabooyinka lagu xoojinayo geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo hirgelinta hanaan doorasho oo ka duwan nidaamkii hore ee dadban. Dowladda Federaalka Soomaaliya sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa hore u sheegay inay ka go'an tahay in doorashooyinka lagu qabto si hufan, daahfurnaan isla markaana waafaqsan shuruucda dalka. Galmudug ayaa ka mid noqotay dowlad goboleedyadii lagu qabtay doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, waxaana natiijada maanta la filayaa in ay sawir cad ka bixiso sida ay u dhacday tartanka iyo cidda ku guuleysatay kuraasta lagu loolamay. Mas'uuliyiinta guddiga ayaa sidoo kale filayaa inay ka hadlaan heerka ka qaybgalka codbixinta, habraacyadii lagu maamulay doorashada iyo haddii ay jireen caqabado ama cabashooyin la diiwaangeliyey intii ay socotay hawsha doorashada. Guddigu waxa ay sheegeen in loo mari doono hanaan sharci ah oo waafaqsan xeerarka doorashooyinka. Dhanka kale, indhaha siyaasiyiinta, bulshada rayidka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ku wajahan in natiijada doorashadan, maadaama ay qayb ka tahay qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan ballaarinta doorashooyinka iyo xoojinta hay'adaha dowlad goboleedyada, sida ay u dhacdo shaacinta natiijada iyo sida loo maareeyo cabasho kasta oo ka dhalata ayaa la filayaa inay saameyn ku yeelato marxaladaha xiga ee geedi socodka doorashooyinka dalka.